أنت سير رسمي عندك مدى على برا في جبل كشبة الله حد هيك فرما يدبو شيسين لقوا شيسين أي بيلا ولا على عسل مركان يدرسها بقال كان أي سبب يسقى قبس الولاد وحنا دولة هيرشبة لا يوصل أرتاي جدي وهركا عيا وزير كوزارة داريمها جودها هي دولة دوسة دولة جبل هيرشبة لا يحبنا كلا كتر سنة لبدا جبل دولة هيرشبة لا سيدو كلا سراكي شقي به هذا كلا دوان halka uu shirka ka dhacay ayaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose ee dawlad goboleed Hirshabeelle labada golaha ee dawladda Hirshabeelle saraakiil ciidan wax garad siyaasiin ka soo jeeda labada beeleed ay isku haysteen isqabqabsiga dhuleed ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose ee dawlad goboleed Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore maanta odayaasha halkan fadhiyo labada dhinac in aan gogoshaas mataqaanaa aan furno cidii wax garad oo ka dhiman oo la tabaayayna ma taqaan ay ku soo biirto ujeedkeena waxa waa horta ku in nabad la taabad geliyo waxana horta waxyaalaha aan laga maarmin deegaanka uu nabad noqdo gorgortana kuma jirto dawlad Soomaaliyeedna uguma jirto dawlad Hirshabeelle uguma jirto dadkan juhdi iyo ma taqaan cid walba ay gelisay waa ogtihiin aday riyaalo diyaarada dawladda leeyahay ay waardiyo deegaanada ka shaqeeyo oo cadawgii kula diray أهداف دي السياسة ديت هي مد قرن يكون شقيها يعني هذا عمرك ديجان كذا ديارات كريسون أو إنترناشنال أو دقيقين ليس عدو جيجو هنا ويلشين إسدلان هنا أقبشان يسوهم بيرد إسكو دلان صورة قلمة صورة قلمة ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay maanta dadka aan ka dhalanay oo labadan deegan ama labadan gobol ama labadan qabiil maanta duruufo kala haysto duruufo dhaqaale haysto abaar haysto fatahaad haysto caado waxa haysta isla dilaya oo aan u naxariisanaynin waxaan ognahay dagaaladii ugu dambeeyay in garab la isisiinayay oo la isu gurmanayay oo dhaawac la isla qaadayay oo meedka la isla aasayay marka cadiga la dagaalamay haddana waxa keenay shaydaan iyo naf waxay keeneen in dadki ay isdilaan oo ay isdhibaateeyaan anaga dawladda Hirshabeelle haddaan nahay waxaa daacad naga ah in halkan nabad ka dhalato daacaday naga tahay habeen iyo maalin ayaan u soo jeednay haddana waxaan rabnaa inaan u sii jeedno Liban Cabdulle Maxamed Liban kaban Somali Cable TV degmada Cala Barfe gobolka Shabeellaha dhexe bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo